su aasha ku saabsanayd emiriyaha shalay talag qabsatay ee uu gudoomiyaha gobolka daadmareed uu nagu tilmaamay in aanu beeraan la yaalnahay walciyaadu billaah waxa ay u dhacday sida tan iyadoo oo duuban oo qoran waxa aanu weydiinay gudoomiyaha Creek 2020-gii laga hirgelinayay gobolka daadmare oo lacagta ku baxday ee u qoondaysanay ay ahayd $500,000. Gudoomiyuhu arrintaa wuu noo akiday inuu mashruucaasi jiro. Waxa uu noo akiday ciddii qaadatay qandaraaskaas oo ah shirkad magaceeda la yiraahdo Som Drill. Gudoomiyuhu waxa uu nagu yidhi shirkaddaasi laba meelood ayay qoday, labadii meeloodna kamay gaadhin hawshii loo igmaday inay ka gaadho. Gudoomiyuhu waxa uu noo sheegay lacagtaasi in ay toos uga timi madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku caawiyey gobolka. Waxa uu noo sheegay in lacagtaasi sida uu lagu yiri isaga ay wax ka harsan yihiin. Waxa uu noo sheegay in markii ay ku fashilantay shirkaddaasi waa hadalkiisii inay ka laalaabatay, ama habeen ha ka laalaabato, ama maalin ha ka laalaabato, ama subax ha ka laalaabatee, annagu waxa aanu sheegnay inay shirkaddaasi ay meeshii ka tagtay. Sidaa la ajligeed waxaanu u caddaynaynaa cid kasta oo maqlaysa maxaan kula kelmadayda in guddida dabagalka hantida qaranku aanay marnaba uga habranayn in ay runta iyo xaqiiqada ka sheegto waxa ay indhahooda ku arkaan, ee gacantooda ay ku taabtaan, ee ay ku qancaan in uu la fuliyey wixii lagu dhisayey cashuurta laga soo ururiyo dadka danyarta ah. Haddii aan la fulinna, aanu sheegayno in aan la fulin. Laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyana, haddaanu nahay guddida dabagalka hantida qaranka, mustawuhu doonaba ha lahaado, ninna uga habran mayno in aanu sheegno in uu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, inuu baadil yahay iyo inuu saaxib ilxaq yahay, inuu fuliyo wixii loo egmaday iyo in aanu fulin. Haddii kale kitaabkii qur-aanka ahaa ee aanu ku dhaarnay baa been noqonaya. Gudoomiyaha daadmareed wuxuu nagu tuhmay annaga oo uu yidhi in aanu been ka sheegnay shirkaddii dhisaysay garoonka kubadda cagta ee Oodweyne, taas oo aanu halkan ka sheegnay oo aanu ka xaqiijinay in deyrka iminkan gacanta lagu hayaa owitayadiisu mid aad iyo aad u sarreysa tahay. Shirkaddaasina ilaa iyo iminka wixii ay qabatay ay si wanaagsan oo qurux badan uga soo baxday oo la yiraahdo shirkadda Libaax. Waxa aanu sheegnay wixii ay indhaha iyagu arkeen oo ahayd deyr hore loo dhisay, waqti fog la dhisay, inuu dumay. Kumanaan eedaynin cid, kumanaanaan beenaynin cid. Sidaa la ajligeed waxa aanu doonaynaa mimbarkan baarlamaanka cid kasta oo maqlaysaba in ay ogaato in maanta ay yimaadeen xag dabagelaya hantida qaranka. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.